Hey Siri, muuqaalka maantadu kugu saabsan maxaa leedahay? Okay, I found this on the web for what is a layup. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمان سعب شارك بادن سورو هذا مركل كسورو هذا مقال كلا ولكن سعب كان حزمان وزي كان كوسو برو مركل ايو حنيد الله يكون مسدين سيد مرو بعض الله سعب مقال هذا جانا كان كسو دينو سعب الله قرينا سعب شارك قرينا سعب قف كي كوي سبع جانا كادو كسو بيرا يو حنكو لان هاي سورو لمن تين عادي هذا المسدين اوكي طبعاً كي سنو قدام بي مع الهاسة ديگا واحد جرو دانك تلايفون اهانت مركل ايرادو اديگو عضاد اه او كلا دوان سيد هات السيري دانك هالينكو إن عدك كلاوسنا اللي رادو Google Assistant Bixby يو أليكسا يو لي بكو كالي We have a flat tire. How do I tie a bow tie again? بلاتفورم هان وحاو كو شقيا آيفون آيباد آيباد تاج ماك أو كمبيوتر كا أبل تي في سيدو كالي أبل ووتش واسعادة يو لي با هومبود المدى سيري محيطة حقيانا كتمد كالمدى المركي أدبارتيد وحاكوصو بحيث المركا إينا يتهاي مغا magac soo wariyay bal galab buuxo dhanka iyo Scandinavianka gaar ahaan waxa la yiri Norway iyo Sweden magacna waa magac dhidig macnaheedu waxa la yiri marka waxay ka dhigan tahay qof dumar ah oo qurux badan oo waliba caawin badan starting route 3730 songbird circle 900 feet your destination is on the right arrived gabadhan adarkaysan waxa lagu wareystay showga Steve kaliyana waxa loo wareystay waxay tahay kadib markii video ay ayda iska duubtay iskana dhigayso Siri internetka inta la gelshay intaas oo milyan markaasi daawasho uu helay sidoo kale xitaa isagoo showga dadku ugu sheegayo si aad ka dadku ugu muujiyo xitaa ayo Steve wuxuu leeyahay markaa dadka u sheeg in break aan qaadanayno aan soo laabanayno adigoo codka Siri aad isticmaalaysaa Hey Siri tell everybody that we'll be right back You are now watching Steve We'll be right back. Okay, marka hadda gabadhaasi waxay ahayd qof iska dhigaayo laakiin aanan ahayn qofka dhabta ah ee codkan iska leh. Hadaba qofka dhabta ah ee codkan iska leh waayo. Qofka dhabta ah codkan iska leh waa haweeney magaceeda la yiraahdo Susan Bennett. Hi, my name is Susan Bennett and I'm a voice actor and the original voice of Siri. You're watching Hosal Pro. Susan Bennett waxay dhalatay 1949-kii xilligan hadda la joogo waa 72 jir. Susan markay ay ka shakeenaysaa taariikhdeeda waxay leedahay in badan oo aniga waqtigay ka mid ah waxay tiri ma garanaynin waxa aniga aan sameeyo. Waxay aaminsanayd inay ku fiican tahay dhanka iyo heesida. Wax markaasi ay garaac jirtay keyboard ama piano yar halkaas oo maarif markaasi ay ka dul heesi jirtay hawsha sida ay ugu jirtay waxay tiri waxaan wada shaqeyn jirnay aniga iyo lix qof kale oo group ka tirsan anagoo maalin studio iska joognay ayaa waxay tiri markaa waxaa sidoo kale maalintaasi in loo baahnaa in oo cod oo sheeko oo kale ama yacni waxyaabaha la yiraahdo voice over la sameeyo waxa baaqday maalintaasi waa in imaanay dhahday qofkii lahaa codkaasi inuu sameeyo marka maadaama qofkii uu imaanin ayaa waxay tiri qofkii maamulaha meesha ka ahaa ayaa ii yaray waxay tiri Susan adiga wuxuu igu yiri tiri marka maadaama aadan lahjad lahayn macnaha carabkaaga maadaama aan lahjad laga dhadhaminaynin wax jeclaan lahaa inaad isku daydo qoraalkan aad akhriso cod ahaan ilaan aktaradii dhanka codka maadaama ay maqan tahay markaasa waxay tiri okay waan sameynayaa sidii ay ku sameysay codkeedana markaasi waxa uu noqday cajiib ayada iyo dadkii kale way ka heleen voice coach and a talent agent and I've been doing that ever since Susan oo ma aragtay intaas oo sano aanan keri jirin waxa ayada ku fiican tahay isku heesin jirtay inay ku fiican tahay inay heesto ama ma aragtay music garaacdo haddana wax ka keri jirin ayada waxay istiraahday ilaahay maashaan ku fiican baad igamaad ku soo bixi kartaa marka een qof ajenta ama wakiil ay sameysatay sidoo kale waxay sameysatay tababar dhanka codka iyo waxyaabahaasi ka caawiyo I'm Tilly the all time teller meeshii ugu horeysay codkeeda loo isticmaalo Susan waxay ahayd 80-meeyadii meelahaasi bangiyadii ugu horeeyay ama mashiinadii bangiga ugu horeeyay oo lacagta laga baxo oo ATM-ka in ma aragtay codkeeda uu saarnaan jiray First National Bank wixii intaasi ka dambeeyay markaa Susan waxay noqotay yacni qof waxyaabo badan haday noqoto game haday noqoto ma aragtay film cartoon oo kale codeeya sanadkan markuu ahaa 2005-tii Susan waxa uu yimid markaa shirkad la yiraahdo Scansoft
shirkadda markaa waxay rabeen in oo maaragtay dee cod loo sameeyo, codkaasoo ayada aysan ogeyn waxa loo isticmaali doono. Keliya codkaas ayada waxay u sameyneysay markaa jumlado yar iyo sidoo kale erayo. Waxaa loo sheegay in markaasi ayaga isku darsan doonaan waxyaabaha ayaga ay rabaan markaasi ay ka dhigi doonaan. Kadibna Susan bishii July ee sanadkaas 2005 oo dhan ayay codkaasi ka shaqeynaysay. Maalmaha shaqada ee laga bilaabay Isniin ilaa iyo Jimco, maalin walba oo 4 saacadood ka mid ah ayay Susan waxay sameynaysay markaa codkaasi. Until a fellow voice actor emailed me and said, "Hey, we're playing around with this new iPhone." Markaa intaasi wixii ka dambeeyay Susan day hawshaadu way u dhamaatay, laakiin 2017 markii la marayay oo la soo daayay iPhone 4S ayaa hadda waxay tiri markaa waxa email aan ka helay qof asxaabteeda ka mid ah. Markaas wuxuu igu yiri dhaadi, yani taleefankan cusub ee iPhone-ka ayaan maaragtay iska firfirinayna qaybta codka markii aan tagnana, de meeshaasi codkaasi Siri codkaadu noola egyahay adig miyaa? And I went, really? Markii ayaa dib u xasuustay dhahday in aniga aan ahaa, sababtoo ah shirkadda ayada codka maaragtay way ku baygareysay, hawshu way dhamaatay, laakiin shirkadda ayaa waxay sameysay markaa in codkii ay Apple-kii iibiso. Balse waxay tiri ilaa 2 sano meelahaas ay ugu qaadatay inaan dadka aniga aan isbaro ama aan banaanka u soo baxo aan idhaahdo codkaas waa aniga. So it's like anybody that gets characterized as one particular thing. Marka aniga ahaan waxay tiri waxaan ahay qof oo maaragtay yani gooni u xiran oo maaragtay aana inta badan dadka aan dhexgelin aan ahay dhahday. Marka kolay markii hore la yaabay igu noqotay tiri marka inaan qof walba taleefankiisa aan ka dhaxadlo oo qof walba wuxuu rabo inuu weydiin karo. Marka Siri qofkii codkeeda lahayd ayaa waxay weydiineysaa codkeedii mashiin ahaanta meesha ku jiray su'aal ka mid ah taleefankeeda in dalabka ay dhiibanayso Siri ay uga soo samayso ama ay uga soo saarto taleefanka. Siri, what are the top 10 books of 2017? Here's what I found on the web for what are the top 10 books of 2017. Marka ugu dambeyn Susan waxay leedahay markaa sida oo nolosha caadiga ahba Siri waxay leedahay dhinac negative iyo dhinac positive labadaba. Haddii adiga wax weydiiso si fiican ay kaga jawaabaysaa waxaysan karanayn haddii aad weydiisana dee dhinac kale kula maraysaa. Hey Siri, muuqaalkan maanta adigu kugu saabsanay maxaa leedahay? Okay, I found this on the web for what is a layup. Haddii Siri qofkay tahay hore inta aad u baartay aad ula socotay waa okay oo weli muuqaalka aan la dhamaystay. Haddii aadan ogeyn oo hadda muuqaalkan aad ka ogaatana waa mudan tahay in lagu ogeysiiyo. Muhiimadda ama fariinta muuqaalkan uu leeyahay ayaa waxay tahay Susan Bennett hadda waa qof magac leh, shaqadeedana markaasi ay gaarsiisay in intaasoo malaayiin qofood oo adduunka ku nool difaasyadooda ama taleefan ama wax kaleba markaasi ay kala dhexeedasho. Balse magacana hadda ay leedahay waxa uga horeeyay xilli aysan garan karin waxa ay ku fiican tahay ama waxa ay samayn lahayd oo ay haysatay turub qaldan, ilaa ay ugu dambeyn si shil ahaan ay ku garato meesha ayada ay ku fiican tahay oona noqotay meesha xagga mustaqbalkeeda shaqo ahaan ifisay. Haddii aad la'daay ama aad ku wareersan tahay waxa adiga aad qaban lahayd ka shaqo mustaqbal ahaan, isku day inaad samayso waxyaabo kala duwan si markaasi ay kuugu badato fursadda ah inaad cagta la hesho waddadaadii horumarka. Dhammaantiin waa masintiin inta muuqaalkan aad daawateen insha allah inta muuqaalkan aan ku mid doono waxaa idinkaga tagayaa nabadaad.